السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وناكسن إخيارتنا داوان إساء إدل كيمبا ميلكستو هاتشوكتان كسور دوادا مركلة يوميت كمدا برنامشة دا نديو كوكو تراغ اللي مانتا أو سبديا تاريخ دون عيتاين ساقالك بشا ديسمبر سنة كالاباكون يسد حيا لباتن خضبا مهيما يا نديو كوكو هيا مرايكن كا أو فيتو كوچوچي يي قرشيه أي كشاقيين إن كبادن بقول دولدود أررو عالمي أه كاسو قولها أمان كالهورجي waxana uu sheegay inaan marnaba Israa'iil waxa ay rabto waxaan ahayn aan laga hirgelin karin Gaza waxana la sheegay in xabad joojintii la qorsheynayay ay meesha ka baxday Iran oo si weyn uga carootay talaabada Mareykanka uu qaaday wasiirka arrimaha dibadda ee Iran oo markiiba telefoonka kula hadlay xogaha guud ee qaramada midoobay una sheegay in Iran diyaar u tahay Mareykanka halka uu u wado gobolka bariga dhexe in iyana ay halkeeda ka qayb galayso haddaba handadaada Iran iyo veto-ga Mareykanka ayaynu warbixin faahfaahsan idin kaga haynaa waxa soo kale aan barnaamijka idin kugu soo gudbin doonaa kooxaha Houthi-yinta waddanka Yemen ayaa casuumaad u sameeyay telefishinka Al Jazeera iyagoo geeyay markabkii ay qabsadeen sida ay badda u ilaaliyaan iyo waliba dhoolatus military oo ay ku soo bandhigeen magaalada Sanaa haddaba waxyaabaha ay sameeyeen iyo iyagoo gantaala ku ridaya Israa'iil wixii oo dhan ayaan warbixin idin kaga hayaa waxa soo kale barnaamijka aan idin kugu soo gudbin doonaa qodobo kale oo muhiim ah oo ku saabsan markii ugu horeysay sir baxsatay warbaahinta ugu afka dheer Israa'iil oo sheegay tirada askarta ku dhaawacantay ee dawladdu iyo ciidankeeda ay sheegayeen inay tahay mid aan waxba ka jirin shan kun oo askari oo dhaawac ah 2000 ay curyaameen kuwa indhaha la kuwa gacmaha ka go'ay iyo kuwa lugaha ka go'ay aliyasiin baa ka adeegtaa leeyahay haddaba qodobadaas waan idiin hayaa iyo kuwa kale oo aad u xiiso badan haddaba qodobka ugu horeeya ee barnaamijka aynu ku faaqideyno wuxuu yahay shalay golaha amaanka ee qaramada midoobay ayaa wuxuu u codeynayay qaraar ku saabsan xabad joojin in laga hirgeliyo magaalada Gaza si halka loo gaarsiiyo gargaarka howlaha gurmadka dad badan oo dhibaataysanna ay markaa uga badbaadaan duqeymaha aan loo meeldayin oo maalin walba boqolaal ay ku dhaawacmayaan kuwo kalena ay ku dhimanayaan falastiiniyiina oo Israa'iil ay ka wado halkaas haddaba qaraarkan waxaa ka soo shaqeeyay dowladda Imaaraadka Carabta oo iyadu ka mid ah xubnaha 15-ka ee golaha amaanka ee qaramada midoobay qaraarkan waxaa lagu taayidinayay qorshaha xogeyaha guud ee qaramada midoobay uu watay oo ah qodobka 99 in adduunyadu ay khatar gelayso haddaan xaaladan wax laga qaban qodobkaas waa heshiiska qaramada midoobay ay markaa ku dhisan tahay haddaba qaraarkan waxaa soo ogolaaday in ka badan 100 dowladood ururo caalami ah oo dhammaantood isku soo raacay in xabad joojin degdeg ah laga sameeyo Gaza haddii kale xaaladda halkaa ka jirta bini aadannimo ahaanna dad badan ay dhibaato usoo gaarayso khatar ahaanna gobolka ay dagaalka ku sii fidin karto oo xaalad xun gobolka bariga dhexe uu geli karo haddaba arrintaas Mareykanka way diideen waxay yidhaahdeen wax ka jira ma jiraan wax Israa'iil dhibaato ku noqon kara halkaa ma laga sameynayo Israa'iil waxay rabtaa inay dagaalka waddo oo ay soo afjarto Xamaasna ka takhalusto marka waa in fursad la siiyaa oo halkaa maartay hawsha ay ku soo dhamaataa haddaba sheekada ugu yaabka badan ee dhacday waxay tahay sida ay qortay aan idin tuso wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga ee Anadol oo warbixintan ka hadlaysa waxay leedahay veto ayuu Mareykanka u isticmaalay kaasoo ka soo horjeeda ama ka dhan ah mashruucii qaraarka la waday ee ah in xabad joojin laga hirgeliyo magaalada Gaza haddaba warbixinta way sii socotay waxaa leeyahay arrintan waxay la yaab ku noqotay dad fara badan waa idii sheegay golaha ammaanka wuxuu ka kooban yahay 15 dowladood waa isaga dhan 15ka dowladood 13 ka mid ah ayaa isku raacay qaraarkan xabad joojinta u fiirsada 3 kuwa veto-ga iskale waa 5 Faransiiska iyo maaragtay Ingiriiska iyo Mareykanka oo dhinac ah iyo Ruushka iyo Shiinaha oo dhinac ah marka sheekada marka cajiib kale ee dhacday oo meesha ka jirta waxay ahayd Faransiiskii ayaa hadda soo dabcay 13 xubnood ayaa u codaysay oo gacanta u taagtay in xabadda la joojiyo
قرارك او صوبان دي حقيها قود يو قدبادي او تشيدينا او اركي ميت سحان او اه قبالك اني خطر قلين يسو الدنيا دانا دقال وين اي او هرسيديس مركا هنا لك تشوشي وحان وحكا ستا مركا فرانسيسكي وحو راعي هل تشوشي انجريسك وامس الامتناع على لها انجريسك واقولهاي يوادي دي مدنما دهين معنية ده وحواي وكا آموس آموسنانتا مركا وحاي جرتا انتا بدن always اقولانشيا معلن كوين مركا وحو أركا كل يسو بنان كتاغن او إسرائيل اي أساقا انو دفاعايتا دادكي او اسكوها اللينا يقولها أمانكا كتر دن وحي راهدين وروحا كان بنا آدين نمدا ان وحلقا قبتو دغال كان هلا تشوجيرا مركا معنية ده محيطا هاي بقول يدور الدولة دود أو هوشا كسو شقي أو قولها أمانك كان يقرأ عالمية يحبنيه قولها أمانك أو سدح يطبن إنجليز كأمس نانتيس حتى إساقدر أفر يطبن معلن كوين كلي يسا سوهاري معلن كوين وحويري كلي يما سوهاري ها فيتو ما شغينا يقرارك ولو كلتين ولو كلتين قرار كي قولها أمانكا يو لباتدي او كدiga يحوغيها قود مريكنكا وحو يري وحاصل اللات حتى حرتيشي قولها أمانكا كوچرتي قرار كي ووعودين أدو يدا نار خطرت معناها وي أركيسا لكن معلن كوين ويسكا إن دترية إي إسرائيل إدو حنقا قادي كرتمالي وحارمنا سمينينا عمل واي مفهم مركا أدو يدي إي أيغي نغوتاد حتى قوليه أمانكا شاني طبانكاها سدح يا طبعاً إنجليز كأو كأمس أفر يا طبعاً لنا عمرين كل يسا صهر أبو دفيتو واستعمال مركب مركي أو شاكذا لأيضا ماتي يا وحا اسكو يميد دبلوماسيين فربضاً أو وضمد عربتا يكو إسلام ككجرة وحا هلكا كهالي سفير رو وحا شاكذا إني آدو وحو يهين تلابضا مريكاً كأو قاعد سفيرك فلسطين أو كلا وحولية وحن أقود بنينا أن جينينا ماشى لرادو جمعية دا قود معناها حرونتا قرامة محايا محايا قبانا يقول يا ماكا نكي بيتو ولا توجي وحن وايا مركا قضب كاس انتاس أيينو كاقا قود بينا مركا شاكادا لكن لياب كلا وحيتاي ما بعد الفيتو وحلي را صبح فيتو ومريكا كدب محان رعاي مريكا واعد ديستي وحيش وحاس ماشا كسو انا رالك اهواي ان دادكاس جكتا الوهي قريهو ذا لدوميو للايو انا رالك قرارك مركي او فيتو سارة كدبنا خب الورا راليري رساسة وحا الورا را اي كشاق ايان تانجيه ذا اسرائيل رساسة ياكو يرات سي مغالا ذا نكتا اوهيين او قريها ادومينيين او وحي روا او قراعيين مركا معنية ذا محويا هاي أنا جا رالي وا إسرائيل وحاس أي سمانيس باية بركة الدولة دي إسلام كا قرار كان وذي هوشا وذي عبد وحي شو يستاجين دربي قصوى معناها وحي وجود بيا لا استعمالي هبل وحو استعمالي كاركيسي وجود بيا ما مغري جرت حقيها جودي قرار مدي مدو وحو استعمالي قضب كي وجوينا سجاشن إسجال هشيس كقرار مدي مدو بيا كفر نسو ayuu la soo baxay war hal joojiyo waxaan ila joojiyay laakiin mareekan waa iska dhagtiray intii kala way qaateen u fiirso hatta golaha amanka kull gud waa aqbalay asag basadiid macnaheedu muxuu yahay waxaan anaa wato waaye cidii wax kala haysa hatimaad isla markiiba marka telefoonka ayaa waxa ku wada hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Iran iyo waxa wada hadlay xogeyaha guud ee qaramada midoobay hadaba warbixin arirtan laga qoray ayaan barnaamijka idin kula wadaagayaa waye aljazeera marka waxa leedahay vetoga kadib arinta gaza vetoga mareekanka uu isticmaalay ee arinta gaza iran waxa ay ka digaysaa in uu gobolka qarxi doono macnaha wax la kala reebana male hadda kadib shuruuc iyo sharci wax adduunka ilaalinaya male qaramada midoobay waa lagu galgashay adduunyadii dhan waxii ay raali ka ahayd ayaa Mareykanka kaliis diiday marka aljazeera marka waxa leedahay waxay ka digaysaa Iran in gobolkan uu qarax fooda ku soo hayo
kaasoo markaa amami doona guud ahaan gobolka bariga dhexe oo dhan. Markaa Mareykanka uu markaa si cad u caddaystay inuu taageerayo Israa'iil kuna taageerayo dagaalka ay ku hayso marinka Gaza, wuxuuna sheegay استخدام واشنطن اما اديكسيغا واشنطن فيتوغا ان عقابته ده مشروعا لاركي دونو غولها امان كانا مارتي اريتان اي وحكا قبان وايين مركا وحا ليهي عبد اللهيان نكال ليهي انتونيو غوتريس ايو لهالي تليفون كو قاد واحوغيها قود غرمد مدوم وحور لهنيا وادة ده شعديغا وحي كو قدن بي معنا هوبكي كو قدن بي والاصوب بحدي قضب heshiis waa waxan lagu sheegay qaramada midoobay wax adduunyada ku heshiisay waay adduunyada marka wixii ay ku heshiisay qodobkii ugu weynaa adiga ku qoseeyayba hadaa keentay in xabada la joojiyo oo laga diiday adeero meel iska fadhiiso marka meel marat iska fadhiiso wixii Mareykan uu meeshan ka soo wado gobolkan inuu qarxu rabaa wixii uu qarxinaa ha qarxiye adduunyada sharci dambe iyo nidaam dambe loo isugu laabanaa mare marka Iran way hanjabtaa la leeyahay marka hanjabaadu ma wixii hore ma wax kala lama yaqaan inkastoo Iran iyo xirteedu ayadana ay dagaal ku jiraan waa arkayseen xirta Iran shalay inay weerar ku qaadeen safaaradda Mareykanka ee Baqdaad ay holac ka kiciyeen xuutiyiinta oo xirta Iran ayadana waa aragteen waxay sameynayaan Suuriya waxa ka socda waa aragteen Hezbollah maalin walba madaafiicda ay garaacis waa aragtaan marka Iran way ogyihiin inaan la sahashan karin marka laga hadlayo xaaladda gobolka waayahay sheeko cajiib ah marka noo soo socota oo ku saabsan sir weyn oo warbaahinta Israa'iil ay fakiyeen militariga Israa'iil oo ka caraysan warbixinta ay faafinayaan warbaahinta Israa'iil maxay leeyihiin waxa aad dadkeena u sheegteen wax ka jira ma jiraana dhahay askarta dhaawaca ay soo ogaadeen inta dhimata hadda u dhiman tirada inta dhimata weli ma hayaan laakiin dhaawaca kaliya soo ogaadeen waayahay marka sheekadaas waa u geli doonaa marka waxaan u gudbayaa markan dhinaca iyo Yemen kooxda la yiraahdo xuutiyiinta waxay haystaan markab weyn oo Israa'iil ay leedahay markabkaas halka ay xudeyda ku hayaan maaragtay dekedda xudeyda meel xebteeda ayay u joogaa shalay marka waxay u yeerteen Aljazeera wariyahooda Yemen jooga waxay yiraahdeen hawlan qabanaynaa kaale dhe kaale waxaan rabnaa inaan wax badan idin tusne haye horta shalay waxay soo bandhigeen dhoola tus magaalada Yemen ciidanka xuutiyiinta oo gaarda kiciyaar sameynaya oo hubkiisa la soo baxay waxay yiraahdeen dhoola tuskan ma aha maalintii qarannimada ama maalintii xurriyadda ma aha maalin kale ma aha maalin ay Yemen leeyihiin ma aha waa dhoola tuska barbartaaga la yiraahdaa Gaza Gaza inaan dhinac ku nahay askarteenu ay Gaza yihiin oo macnaha diyaar u yihiin naftooda wuxuuda inay u huraan marka dhoola tuskaas ayaa halkaa lagu soo bandhigay oo halkaa ay sameeyeen kadib wariyihii Jazeera la soo qaaday barnaamijku ka sameeyay marka waxaa la keenay xeebta xeebta markii la keenay waxaan ku arkuu yiri markabkii Israa'iil laga haystay oo calamadii Israa'iil inta laga tuuray calanka Falastiin iyo calanka Yemen lagu xiray waa ghanimaysanay leeyihiin markabka ghanimo waayadeen Falastiin aa iska leh iyo Yemen haye waxaan kaloo ugu tagu dhahay meesha oo la yaabay dadka Yemen meelo kala duwan ka imaanayaan gobollada kulligood waxay imaanayaan markabka dushiisa isku sawirayaan markabka dushiisa la soo koraa meesha la isku sawiraa Falastiin waa u heelinay haddana intaa in ka badanaa ugu heelinayna shacabka Falastiin waa barbar taaganaa marka shacabkii oo dhan Yemen ayaa dalxiis u imaanayo dhah meesha imaanayaan markabka dushiisa waayahay marka dambe waa la soo kaxay oo dhah waxaa la saaray doon ay ciidankooda saaran yihiin iyo roondo ciidamadooda badda cas ay ku sameynayaan waxay lahayd soo ma dhahaynin Mareykan iyo Ingiriis iyo badda casaan joognaa haa badda cas waa tan Allah raadaradooda iyo qalabkooda tuseen markab kasta oo maraya calanka uu wato iyo meeshu ka yimid iyo meeshu ka diiwaan gashan yahay la tus waxa la yiri annaga waxna celina malaadeer Amerikaan ha jooga ama yuu joogin Israa'iil inta waa ka mamnuuc anoo sidii u yaaban oo yiri wariyihii ah haddana laysoo kaxiyay waxa la ikeenoo yiri meel ay gantaalaha plastiga ay ku diyaariyeen
wuxuu dhahay in dhahagaada u jeedida Israa'iil magaalo la ilaahay ilaah duqeynayna la yirkaala wax yar joog sawiradan qaado Allahu Akbar wa garaacayaan baash nag gantaali iyo la ridaayo soo duubtay wali wax kala ku dhimanaa la yirna keen haye waa la soo kaxay u dhahay waxa la keen u dhahay meel diyaaradaha droneka hadana ay ku diyaarsan yihiin oo droneki Israa'iil loo diri lahaa oo lagu duqeyn lahaa meeshii hadana droneki wixii uu duubtay marka warbixintaas marka saarnayd xalay ila maxay ahayto ila saakay telefishinka Al Jazeera waye marka wali waxaan soo socda marka arinta ku saabsan khariidadii oo maanta aad marka Jazeera uga hadlayso iyo dagaalo culus soo socda waye hadaan idin dul maro Al Jazeera waxa leedahay marka dagaal aad culus ayaa ka socda hareeraha magaalada Khan Yunis Jabaliya dhulkaas oo dhan dagaalo aad culus ka socda wali marka tafaasiil badan lagama hayo ku saabsan dagaaladaasi iyo sida ay wax u dhaceen laakiin waxay leeyihiin khasaare xoog leh ayaa jira dhinacyada wali tafaasiil badan dagaalka kama soo saarin laakiin wariyasha Jazeera waxay leeyihiin dagaal aad culus oo maaratay khatar ah ayaa halka ka socda waye sheekada marka barnaamijka ayaan ku eegaynaa sida ogtihiin 600 askari ayaa dhaawacantay lahaayeen dhaawacooda 600 maaratay dagaalka intuu socday waxaa naga dhintay 400 iyo xoogaa ilaa 7 Oktoobar laga soo bilaabay ilaa hadda maalin walba hal labo aa la sheegay sheekadii marka shacabkii Israa'iil way u cuntami weysay niman waxaa imaanaa Al Yaseen wato oo videoyo iska soo daba diraa taangigoodii ay u jeedaan ayaa dab ka kaca dab waa la dhalaalinaa taangigan marka remote control maa lagu hagaa dad ma saarna miya taangiga dadka saaran aawe taangiga ugu yar ugu yaraan 10 qof inay saarnaato waayo shuruucda sida nidaamku yahay iskaba dhaaf dagaal lagu jira in la guba laga baqa ugu yaraan 5-4 waa inay saaran tahay shala ugu dambeysa 22 laga takhalusay taangiyo iyo alaabtaas ah dadkii saarnaa aaw marka waa sheeko moogtahay aad la yaab u leh waayo dadkii marka way u cuntami weysay Israa'iil waa tahay marka warbaahintii marka dabagalku sameeyay sheekadan waxay tageen isbitaaladii waxay tageen meel kasta xogtiye baareen askartii la keenay baareen wixii khasaare xoog la soo gaaray baareen marka sheekada marka la yaab kale waxaa marka soo saaray qaar ka mid ah warbaahinta Al Jazeera waxay leedahay joornaal kale iraado iyo dacood axronood oo ka mid ah joornaalada ugu waaweyn Israa'iil oo dadka Israa'iil Yahuudda ay aad u akhristaan ayaa wuxuu sheegay baaritaan uu sameeyay inuu ku ogaaday tirada askarta dhaawaca ah ee Israa'iiliyiintu inay gaarayso 5,000 oo askari oo weliba wuxuu leeyahay 2,000 oo ka mid ah waa cuuryaameen tan iyo markii dagaalka Israa'iil uu bilowday sheekadan marka dad badan way ka naxisay Yahuudda 5,000 oo askari ayaa halkaa ku dhaawacantay 2,000 wuxuu yiri waa curyaameen kuwa indhaha beelay kuwa gacmaha ka go'ay kuwa lugaha ka go'ay finish curyaamiin waaye 2,000 3,000 waa kaas marka sheekadaas marka cabsi ayay ku abuurtay ataa askartii gudaheed askartii laftirkooda intaas hadii la cunay marka weliba warbaahintii Yahuuddu waxay leeyihiin waxaan hadda baaraynaa tirada saxda askarta dhimatay maadaama tan aan soo helnay tan kalena been waaye dheheen waxa ay sheegeen tiradan marka waa baaraynaa qaar ka mid a marka dadka Yahuudda ah ayaa waxay qabaan dhimashaduna inay 5,000 ka badan tahay ilaa 10,000 u dhexayso 5,000 ilaa 10,000 ay qiyaasayaan maadaama dhaawacii lasoo xaqiijiyey uu saas noqday dhimashaduna intaa way ka badantay marka nimanku meesha waa lagu galay iyaguna waxay dili karaan waa dileen maalin walba 400 qofaa dhaawacmaysa dhimanaysa diyaaradaha way duqeynayaan magaalada guryihii waa baabi'iyeen ayagana askartoodii dhulka lagu helay marka waa kaas marka sheekada kale xiisaha leh barnaamijkan kusoo gabagabeynaya waxay tahay khariidadii maanta Al Jazeera marka waxay leedahay ilaa hadda wararkana soo gaaraya laba meelaa dagaal culus ka socdaa maanta
خان يونس مقالة ليرادو أو كنت على كوفرت جزء يهريري هذا إيو جبالية أو كنت على وقوية يهريري هذا حلو وحال دي شيء سد حافظات إن يقدرن تاعي خان يونس جبالية إيه شجاعية بركا سد حدا ميل وميلها وجوه حال استبدل وماشي حال إسرائيليين تا أسكرتوا ذل هايين وميلها جنتالها اللي جسوا ردو وميلها جودت كو إكويالان وحاس إلى هايين مركا aan idu tuso marka khariidada ugu horeysa sida aad arkaysaan xaafadan waxa la yiraahdaa Jabaliya la yiraahdaa Jabaliya waa meesha goobabinta la galiyay oo maartay ay goobabiyeen jasiira ay leeyihiin waxa la yiraahdaa Jabaliya marka Jabaliya marka waxa leeyahay weerar culus oo lagu soo qaaday haye weerarka Jabaliya lagu soo qaaday tangiyo ayaa dhan walba ka soo weeraray magaalada haye markii ay soo weerareen halkaas waa u jeedaan marka qiiq ka baxay oo maaratay si fiican la isku farasaaray leedahay waxa laga gubay tangiyo fara badan halkaas dhibaato xoog leh ayaa ciidanka Israa'iil loogu geystay waayay wali marka waxay leeyihiin tafaasiil badan ma ka hayno laakiin taagiyo fara badan in halkaa lagu gubay ayay dadka reer Jabaliya sheegayaan waa taa marka Khan Yunis ayaa iyadana aan idin tusinaya Khan Yunis marka waxa leeyahay iyadana sidan waaye ciidanka Israa'iil weerar culus ku soo qaadeen iyadana halka waxay noqotay halka ugu badan ee khasaaraha ugu weyn ay ciidanka Israa'iil kala kulmeen saacad walba iyadana maanta waxa lagu gubay taangiyo dhowr ah iyo baabuur gaashaan diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa leedahay jasiira ayaa si aad ah u duqeynaya magaalada kasoo bilaaw qoyga ilaa koonfurta waxay u muuqdaan weeraro dhinaca cirka oo Argosia inay sameynayaan kadib markii khasaare xoog leh loo geystay askartooda waa tahay daawadayaal barnaamijkeenii inta ayaan ku soo gabagabeynayaa aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan ee barnaamijka uga qayb qaadataan fariimaha oo aad aragtidiina iyo fakarkiina u soo qortaan waxaa sidoo kale aan u mahadcelinayaa inta mar walba barnaamijka like gareysa oo share gareysa haday nagala socoto Facebook-ga iyo YouTube-ka labadaba inta kalena waxaan ka codsanaynaa iyaguna inay sidaa sameeyaan haddaad ku cusub tahay subscribe saar YouTube-ka haddaad ku cusub tahay Facebook-gana follow garee inta aan mar kale barnaamijka la mid ah ku kulmayno ikhyaaray meel kasto aad joogtaan waxaan idinkaga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo.